haddana waxaan u yeerayaa fanaanka aadka noogu qaaliga ah deeq mukhtar soo dhow deeq kulli waa gudoomiyihii kooxda waana fanaan maasha allah deeq mar labaad iyo mar saddexaad soo dhow waan horta kulaahay ciid mubaarak ciid lcaafiya walaal maxaad inoo haysaa caawo bal xagga iyo heesihiiaan kuula kace waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo dunida daafaheeda ay ka joogto waxaan leeyahay ciid mubaarak khaas ahaan waxaan salaamayaa qof aan igu qaaliya marwadeyda xaaskayga oon aad iyo aada u jecelahay safa maxamuud oon aada iyo aada u jecelahay iyo weliba gabadhayda anu aan dhalay maadaama caawa caawa dhamel farxad bay ii tahay kolka hore waxaan ku faraxsanahay kooxdaydii oo caawa barnaamij qabsanaysa mar labaad waxaan ku faraxsanahay iidan anoo aabbaa inaan soo gaadho heestan waxaan ugu talagalay marwadeyda safa heesta ereyada waxaa iskale iyo laxankaba abwaan siciid oo jooga qabri bayax siciid cali xasan oo qabri bayax jooga oo aan isaga iyo marwadiisa iyo weliba wiil uu isagu dhalay baan halkan aad iyo aada uga salaamayo reerkiiagumastalagumagaadilahakadhigo muusigana waxaa iskale ustaad cabdi ismaaciil beelle kooxdayda dhammaanteena dambe kala rareebaya aad baan u wada salaamayaa iyadana heestan waa shib iska dhe way dhaaftay way shib iska dhe heestan marwada marwa safa halkan aad baan kaaga salaamaynaa adiga ilmahaagaba bal xukukaas heestan aanu kala baxno
صور كاغو واو